kulan tuana wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ifanka iyo suugaanta oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed channel 1 iyo channel 2 barnaamijka heesa dhowr ah ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo su-aalihii aad uga barateen ina fanaanka markaa martida ku ah aan idiin weydiiyana kama maqna balse yaa marti ah igraan ilays oo ka mid ah xidigaha muqdisho weliba kuwa ugu cusub ayaa barnaamijka marti ku ah waana markii ugu horreysay oo ay wariya hor fadhiisto samahan horeysi lala yeeshay iyadoo heeseeda kusoo bandhigayso ee barnaamijka nasiib waxaa u yeelatay igraan in warbaahintii dowladda ay ka hanaqaado oo ay ka bilowdo ee barnaamijkeedii ugu horreysana ay kusoo bandhigto igraan ayaan su-aalo weydiin doonaa iyo aragtiyada ee ka qabto fanka ee kadibna heeseeda ayaa hadba dhinac u majiiri doonaa ama u dabaalan doonaa inta heesahaasna ay socdaan su-aalaha u dhexgelin doona hadduu ay baraali ka noqdo balse dhammaanteen aan soo dhaweyna igraan soo dhow waan dhahay walaashii xamdi heeska ugu horeysa ee daahfurka barnaamijka ee inta aynu su-aalaha u gelin waxaan jeclaan lahaa laba dooq wadaagay inaan soo qabto ereydaya ku sameeyey laxanka ereyada ustaad cumar baarqab laxanka islaasaga cumar baarqab waa laxankii ereyda iskale si wanaagsan muusigadana subxaana ustaad ustaad subxaana kutub waa tahay heestaas ayaan idinkaaga dhex baxeyna oo daahfurka barnaamijka Escape.
كينا دورك أه ديرا ديرا لحكوغو أديان أبوان عمر بارخب أيا إريدي لحن كسكاله برامج كيني فنكي يسوغان تا يوداه فرو ويهاي هيس كاسي لابدو خودكتا أيا نا لدها سؤالي هيا نقلي ناوي قران أنوي ديل هين داو ديال كدبنا هيسي أيا إدين ده قلين دونا إنت برامج كسعودو إقران سودو إقران إليس قولي ها إقران إقران إليس أفنكو كسوكش سما إقران إلى اسمك عيد السدحان إقران أبو بكر يوسف إقران عمر إقران أبو بكر يوسف إقران أبو بكر يوسف سيوا ناكسن إقران قرما فنقك صبرت سنة كن لو كن سقالي توا كلمات كذا أديات لو كن إلى عطنك على كوبستي وما أنت أنا ما سيا إن سنة كي عصبنا برامج كوسوق لي أو وشي معه إن محافنك قدرت الله ربي واجعله سيوا ناكسن جعل هذه دوخة وها يا كلت اشتمر كينا فنكو كسو بيرت او كلها والله جان خادي كرتا انا فنان نخطن او قلمتا دات كي قرب كوكسي معنا والله انا جعل هارتا او استاد كي قهتا عمر بارقب يوسف سبحايا هديا قرب ايبسي بدلنا سيوا اكراني لاسمان تليدو هديا marka afanka ku soo birto waalidka sidee u arkay caalimay kaaga ahay ama su'aal ugu diida waalidiidana ugu dambeyn laakiin waa iska buriyo waaliyale sax heesti kugu horeysa marka taa ahayd naf wax jecel naf wax jecel barnaamijkana waa heeska labaad naf wax jecel marka erayadeeda yaa laha erayada waxa iska leh abwaan cawil cagut laxanka cabdiheelo siina muusigaana ay foto subhaaya sa subhaayatum labada heesaha inta badan aa qaadidna subhaayatum ah waa gartay sa subhaaya labadeena ba inta ka wada salaamayna heesna fuux jecel ayaa markan idii ciyaaraya oo ah heestii ugu horeysay ee qaado igraan ilaa Yeah.
كسان كذي معنا هسي نفوح جعل خيبه إلى حي برامج كفنك يسوجان تأين داو ذي الأسي تلعبنا إجران مركل الصود وهساجي مسي جاري هذا ما واحد سنة كير أتكجرت فنك مسي جاري أنت وان ما جاري أم سوي كبديه كيري أدي أت إن مركل هسا جعلان لهد مجرت أوينا تقعدوا أو أما ديب سوس بونس كل خارب رامج كين وبجوران أديات فنان ينتج على لنا المركينا سو أسبونيس صاركو شيء حبيبي حسن توحو حبيبي حسن توحو أديات سهر الدو يو كيس حاجين برامج كي خيب كين هي سو فنانين كلا يطاع جعلان لهذ مجرت أنا هي سو القاد ويجرانا يا كم ذا حليم قليف مغان سيونا أكسن إقران سيو قاقاف سنة سهورة زكر سيالا كعربتها فنان كي جعلان لهاد إنا فنكي هيرك وكقاري أذ كقارتو والا إنا ساس أبسيفو قاد مريبي سا قيب دي حالي ذا حمدي واكي تشيرورة أذياد هي ساعة أو سوء سبوني سيس إقران إليس وحكمي ذا هيس إقادو سهر الدبو أنا لانت أبحا أذن كولو لا يا سمان هديه مركا هيس كاس ما حكوا جعلاتينا دي بسوا سبونيس مسؤول ولا سؤال جعل هذا وحاله بده هاي هيس أنا كبحث كرتا ما أنا جعلاتي هديه حكوا جعلات مركا ما إيري إذا كه شيء سوسمين إيري إذا كله هديه وأقرتي هيس أنا يعني ذي عيارنا أن الله أنت وحالن كولو لا
tahay halkaas aan kaga imaano heeskaasi oo ay hore u qaaday saharadaba balse dib ay kasoo cusbooneysay igraan elis oo barnaamijka fanka iyo suugaanta marti ku ah qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay igraan markii la dhaho heesahaaga dhammaantood jecel oo badanya ama kuwa soo cusbooneysiis ha noqoto ama kuwa qaaday oo abaniinta ay ku dhiibeen ha noqdaan heeska ay kugu horeysana waa nafax jecel waxaa laga dareemayaaba ereyda marka in heesahaagooda jecel noqdaan maxaa u sababa wallaahi horta waxaa dalbada maaha laakiin abaaniinta ay dhiibeen abaaniinta ku garteen si wanaagsan laakiin adi weli hees daadisa ama hees kaleeto calaa calaamaadan dalban haye dhanka talantaaliga ka hore sidee isku tihiin heesa talantaaliga inaa fanaaniinta ragga heesooda qaadaan si wanaagsan ma jiraa marka hees aa fanaaniin la qaaday oo talantaale meeqa fanaan ama si wanaagsan halkaas wiilna waa jaabiryare soo maaha hanaaba gowjoog ahay gabagabada marka yaa salaamaysaa sida heesta ugu dambeyso oo kinsi xaajaadan oo iyadana dib usoo cusbooneysiisa balse kinsi hore ay u qaaday aan barnaamijka kusoo xiran doonaa balse yaa salaamay adoo fursada ka faa'iideysanaya gabagabada barnaamijka kusii dhowna waxaa halkan ka salaamaya familigeyga isku duwan hooyadee macaan walaalahayga iyo dhammaan bulshabeynta soomaaliyeed
si wanaagsan. Anagana waa ku salaamayna, waana kaaga mahadcelinaynaa waqtiga iyo sidoo kale juhdiga barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa tahay guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadka marti ku ahayd Igraan Ilays, heesaheediina aada aragteen oo aada ka wada bogateen iyadoo hal heesa idiin harsan tahay, balse aan idinkuugu soo xuri doono waxaa u mahadcelinayaa duubista barnaamijkan quruxda badan isku wada agaasimeen dhammaantood anoo kala qaadin. Way mahadsan yihiin macalin farsamayaqaanka soo saaristii tabintan anigoo ahaa, anagoo isku duwan waxaan idinkaga tageynaa heesta iga maqan oo ay ku luuqeynayso Igraan Ilays oo dib ay usoo cusboonaysa, balse Kinsi Xaaji Aadan ayaa hore u qaaday. Dhammaanteena nabadgelyo. Digga